lanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan hiil shacab t v haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir sabskribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid a ciidanka haram cad ee dowladda federaalk soomaaliya oo xoog ku galay guri uu degan yahay taliyo caana iyo halkaasi oo hub fara badan ay ka soo saareen heshiiskii dhuusamareeb saddex oo u muuqda in gebi ahaanba la baabi'iyey iyo cabsi laga qabo in axmed madoobe iyo dani ay go'aan kale qaataan shiinaha oo awood u adeegsanaya somalilan si uu u burburiyo xiriirka kala dhexeeya taywan xasan daayir aawees oo hanjabaaddii ugu cusleed ka soo diray xabsi uu ku jiro oo ku yaalla magaalada muqdisho gobolka owdal ee somalilanna xiisad ayaa ka taagan kadib go'aan culus oo ka soo baxay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne muuse biixi cabdi haddii aad nagu no cusub tahay nagu soo biir sabskribe saar gambaleelkana fro si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino hiil shacab t v waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada warkii oo dhan faah-faahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal gaar ah oo qorshaysan oo ay sameeyeen ciidanka haram cad ee dowladda federaalk soomaaliya oo ay ku galeen guri uu degnaa taliya caana ciidamada e haramcad ee dowladda soomaaliya ayaa xalay weerar ku qaaday guriga uu magaalada muqdisho ka degan yahay taliyihii hore ee ciidamada militariga axmed jimcaali cerfiid guriga ay ciidamada haram cad weerareen ayaa waxa uu ku yaalaa agagaarhka isgoyska taleex ee magaalada muqdisho waxaana halkaasi tegay ciidamo ka tirsan haramcad oo si gaar ahaaneed howlgalkaasi u fulinayey ciidamada ayaa guriga taliyaha ka qaatay hub badan iyo qoryaha fudud sidoo kalena waxay isku dayeen in halkaasi ay ka kaxaystaan gawaari tiilay guriga balse waa ay u suurageli weysay ciidamada haram cad ee weeraray guriga taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka irfiid ayaa jibiyey albaabka hore ee guriga xilli taliyaha uu yahay mid xaalad caafimaad ugu maqan dalka dibaddiisa jenaraal axmed jimcaale cerfiid ayaa waxaa sidoo kale uusan ilaaya iminka wax war ah ka soo saaren howlgalkaas laga fuliyey gurigiisa iyadoona dadka xaafadda ay muujiyeen baqdin aad u xoogan marka loo eego sida weerarkan uu u abaabulnaa iyo weliba ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa hawlgalkan oo aan ilaaya iminka laga warqabin warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan daawadayaal in gebi ahaanba la baabi'iyey shirka dhuusomareeb saddex waxaana cabsi laga qabaa in mar kale uu isbedelo fikirka ay qabaan axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha jubbaland iyo saciid cabdulaahi dani madaxweynaha maamulka j jub... buntland madaxweynayaasha maamulada jubbaland iyo buntland oo soo gabagabeeyey shir ay ku lahaayeen magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal waxay isku raaceen in shir ay uga qayb galaan magaalada muqdisho axmed madoobey isiciid dani ayaa caasimadda dalka waxa ay sheegeen shirka ay uga qayb gelayaan inuu yahay mid wadatashi ah oo xilligan marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro si toosa looga hadlayo shirkan ka dhacya muqdisho ayaa u muuqda mid wax walbaa oo horay loogu heshiiyey shirkii dhuusamareeb saddex meesha looga saarayo islamarkaana hadda iyo koow la ysugu imaanayo wadahadal cusub oo dhinacyadan ay isla gorfeyn doonaan xaaladda dalka gaar ahaan dhinaca kala guurka doorashada inkastoo saciid dan iyo axmed madoobe ay sheegeen in ay dabacsanaan badan ka muujiyeen mowqifkoodii adkaa ee ay kaga soo hor jeesteen shirkii dhuusamareeb saddex ayaa haddana waxaa taasi natiijada shirkaasi ayaa markaas u muuqan karta in ay ku qanceen in hadda iyo kadib dib loo bilaabo arinta wadahadalka intii ay socdeen kulammadii ka socday garowe ayaa waxaa teleefoonka ku wada hadlay madaxda dalka oo uu qayb ka yahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana laga wada hadlay in magaalada muqdisho shir gaar ah lagu yeesho madaxweynayaasha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in shirka ka dhacaya magaalada muqdisho si gaar ahaaneed ay uga qayb galaan xalane oo ah harun ay gacanta ku hayaan hay-adaha qaramada midoobey waxaana tani ay muujinaysaa in weli uu jiro shaki kale oo ay kala qabaan madaxda axmed madoobe iyo saciid dani ayaa horey waxaa walaac ay uga muujiyeen imaanshyaha magaalada caasimada ah ee muqdisho iyadoona iminka ay ku guulaysteen qorshe ay u ordayeen oo ah in gebi ahaanba la baabi'iyo shirkii dhuusamareeb saddx iyo qodobadii ka soo baxay ee intooda badan iyagoo xasaasiyad gaara ay ka qabeen shiinaha ayaa waxa uu ku hanjabay in awood military uuu adeegsan doono somalilan si loo wiiqo gebi ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed ee ay dhisteen somalilan iyo tayban oo ah laba dawladood oo aan aqoonsi caalami ah haysan safiirka shiinaha ee soomaaliya ayaa mar kale ka digay xiriirka taywan iyo somalilan iyada oo labadan gobol oo ka tirsan shiinaha iyo soomaaliya ay dalal ahaan isku aqoonsan doonaan sida ay horeyba u sheegeen taywan ayaa xiriir diblomaasiyadeed oo nuuciisa cusub yahay la samaysatay somalilan xili dowladda federaalk somaaliya ay ku tilmaamtay tallaabadaasi xadgudub ka dhan a qarannimada iyo madaxbanaanida somaaliya shiinaha iyo soomaaliya ayaa isku raacsan in xiriirkaasi uu yahay mid aan sax ahayn maadaama taiwan iyo somalilan ay ka kala tirsan yihiin jamhuuriyadaha soomaaliya iyo shiinaha islamarkaana dunida ay ka jiraan oo keliya hal soomaaliya iyo hal shiina oo wadamo kale aysan ka garab jirin shiinaha iyo soomaaliya sidoo kale waxa ay hogaankooda horey u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in midnimada iyo madax banaanida dalalkaasi lagu xadgudbo safiirka <imples> shiinaha u jooga soomaaliya ambasador shinjian ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in taywan ay tahay dhul ka mida dhulweynaha shiinaha islamarkaana <imples> aysan xaq u lahayn inay u dhaqanto ssi <imples> daddad iyo dal madax bannaan waxaana uu ugu hanjabay somalilan <imples> in <imples> awood military ay u adeegsan doonaan haddii aysan joojin xadgudubka ay ku samaynayaan shacabweynaha shiinaha oo uu sheegay in somalilan ay isku dayiso inay kala qaybiso shinjian ayaa sheegay inaysan marnabo ogolayn inay lumiyaan taako keliya oo ka mida dhulkooda shiinaha maadaama tiibaan ay u aqoonsan yihiin jasiirad ka mida dalkaasi horey madaxweyne farmaajo iyo shiinjian oo uga kulmay magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay mar naba ogolaaniyn in xiriirkaas uu sii socdo iyadoona taywan toddobaad ka hor magaalada hargeysa ay ka furteen xafiis ay sheegeen inay tahay xafiis si gaar ahaaneyd uga shaqaynaya sara ukaadista diblomaasiyada somalilan iyo taywan oo aqoonsi caalami aan haysan si iskood ahna u sheegtay in ay ka madax banaan yihiin jamhuuriyadaha soomaaliya iyo shiinaha sheekh xasan daahir awees oo muddo dhowr sanno ah ku jira xabsi guri ayaa waxaa mararka qaar uu soo dhigaa baraha bulshada muuqaalo uu uga hadlayo xaalada siyaasadeed ee dalka waxaana sidoo kale mararka qaar si ay ka muuqato caro uu uga hadlaa falal ama tallaabooyin ay qaadeen beesha caalamka iyo dowladda federaalka soomaaliya xasan daahir awees iminka waxa uu soo duubay muuqaal u uga muu hadlayey xaaladaha dalka gaar ahaan howlgallada dhinaca cirka ah ee dowladda maraykanka ay ka wada gudaha dalka soomaaliya wuxuuna si kulul uga hadlay tallaabadii dowladda maraykanka saakow ay ugu qaariijisay cabdiqaadir cismaan yarow kommaandos oo ka mid ahaa saraakiisha al-shabaab sheekh xasan ayaa sheegay in cabdiqaadir komaandos uu xanuunsanaa islamarkaana uu ahaa bukaan socod wuxuuna tilmaamay in la dilay isagoo gurigiisa iska jooga oo aan wax dagaal ah ku jirin sheekh xasan ayaa dawladda maraykanka ugu hanjabay in ay la kulmi doonaan wax ay taariikhda xusi doonto haddii aysan jawaab deg deg ah ka bixin duqayntii lagu dilay kommandos xilli uu muuqaalkaasi uga hadlaeyey weerarada ay maraykanka la beegsanayaan guud ahaanba deegaanada gacanta ay ku hayaan al-shabaab oo intooda badan uu sheegay dad aan waxba galabsan in lagu laayo haddii aadan ka soo garbixin godobtaas waxaan bixin doonnaa jawaab adag waxaana reebi doonnaa raad qarinaya oo qarniyo badan aad xasuusataan anigoo idiin xihan oo xabsi ku jira ayaan idiin hanjabayaa wuxuu noqon doonaa arin qarniyo socda haddii aadan jawaab sax ah ka bixin idinkaa eedi doona inaad eeddaan ayaa idiin tusin doonaa waan idin dilaa idiin malihi laakiin wax taariikh reebi doona ayay noqonaysaa ayuu yidhi xasan daahir aweys sheekh xasan daahir awes oo sii hadlayey ayaa sheegay in cabdiqaadir komaandos uu ahaa shakhsi ka tirsan ciidamada qalabka sida islamarkaana wuxuu ku nuxnuxsaday inuu ku dhintay gudaha soomaaliya soomaali oo dhanna uu ka dhintay kommandos wuxuu ahaa wiil soomaaliyeed soomaali ayuu so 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 ka dhashay soomaali ayaa ka soo koorsatay soomaali ayaa wax bartay soomaali ayuuna wax u taray sida magiciisaba ka muuqata wuxuu ka tirsanaa ciidanka qalabka sida sidaa darteed dilkiisa waa godob soomaali oo idin laga galay ayu yidhi sheekh xasan daahir aweys iyo komaandos ayaa ahaa laba shaqhsi oo saaxiibbo dhow ah oo muddo badan isla soo shaqaynayay waxaana cusid mudan in kommandos uu ka mid ahaa saraakiishii militariga ee xoogga dalka soomaaliya kadibna waxa uu ka mid noqday ururkii al-itixaad wuxuu qayb ka ahaa dagaalkii ciidamada etoobiya lagula galay magaalada muqdisho labada kun iyo toddobadii ilaayi labada kun iyo sagaalkii wuxuu xogayaha difaaca ka ahaa ururka xisbul islaam ee uu hogaamin jiray sheekh xasan dayir aweys markii dambena waxa uu ku biiray al-shabaab isagoo oday iyo hogaamiyoba ee ka noqday gudaha al-shabaab waxaana sidoo kale hanjabaada xasan dayar aweys ay kusoo beegantay xili ay muuqato in cabdiqaadir komandos dilkiisa ay ku faaneen saraakiisha militariga soomaaliya oo sheegay in ninkaasi uu ah nin khatar ku ah guud ahaan baxasiloonida soomaaliya ha, haddii aynu egno gobolka owdalna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xiisada halkaasi ka taagan iyadoo dhowaanahanba dadka deegaanka ay e, isha si gaara uga hayeen go'aano ka soo baxayay dhinaca xukuumadda hargeysa oo markaasi ka dhanah dadka deegaanka weli dadka deegaanka waxa ay walaa xooggan ka muujinayaan xaaladda iyo halka ay ku socoto xukuumadda somalilan ayaa soo saartay go'aan caan la shaacin oo lagu hor istaagayo in gudaha deegaanadeeda uu soo galo ugaaska beelaha samaroon ugaas cabdirashiid ugaas rooble sidaa ay warbaahinta gudaha ogaadeen go-aankaas ayaa gebi ahaanbaa ka hor imaanayay inuu magaalada boorama u soo gudbo ugaaskii xilli uu kasoo tallaabayay xadka somalilan iyo etoobiya u dhexeeya ciidamo badan oo militariga somalilan ka tirsan ayaa ugaaska u sheegay in dib uu ugu laabto deegaanadii uu ka yimid ee uh, etoobiya taasi si oo caro xooggan abuurtay dadka deegaankuna waxa ay sheegayaan inay isdifaaci doonaan warkii caalamka oo aad kala socoteen hiil shacab t v waa naga intaa ciddii warkeenna uu seego waxaad dib ay uga baarbaaran karaan barteena youtube-ka haddii aad nagu cusub tahay nagu soo so biir sabscribe saar gambaleelkana furasi aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahan idinkugu soo gudbino hiil shacab t v wax uu ku tiirsan yahay waataageeradada